xisbiyada mucaaradka wadan iyo cuud ayaa si wada jir ah u dhaliilay xisbiga talada haya ee kulmiya iyagoona sheegay inay isku maandhaafsan yihiin arrimo la xiriira doorashada soo socota. Warkan waxaa inoo baqaday wariyaheena Warsame Siciid Laadheere. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta guud ee xisbiga uu cuduu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay musharraxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga ucid Axmed Cabdi Muuse Abyan iyo Xuseen Axmed Caydid oo ka mid ah saraakiisha sarsare xisbiga mucaaradka ee wadani waxayna kaga hadleen kulamo 2-7 ee ugu dambeeyey saddexda xisbi qaran uga socday magaalada Hargeysa waxaana hadalka ku hormaray musharraxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga ucid Axmed Cabdi Muuse Abyan waxaana hadalladiisii ka mid ahaa kuna saabsan kulamadii socday 2 usbuuc oo dambeeyay ee ka dhaxay saddexda xisbi kulmiye ucid iyo wadani oo laga arrinsanayay doorashooyinkii wadanka ka dhici lahaa March 2019ka September 2019keedii waxaa isugu yimid kulan saddexda xisbi oo madaxweynuhu jeer garaynayo iyo madaxweyne ku-xigeenku kulankaa waxaa lagaga hadlay doorashada qabsoomi lahayd 2019ka bisha March waxaa ku xigay kulan 23ka bisha September dhexmaray haddana labada xisbi ee mucaaradka u cidiyay wadani iyo madaxweynaha hoggaamiyaha xisbiga kulmiye kulankaas aad buu dheeraa qaduu ku bilaabmay 7 saacadood taqriiban baa uu soconayay kulankaasi wax walba oo wadanka maanta axwaashiisa ah arrimo dibadeed arrimo gudo amni dhaqaale cabashooyin wax walba si degan oo runtii detail ah ayaan uga sheekaysanay dhanka kale axmed cabdi muuse abyan oo hadalkiisii wata waxa uu sheegay 2 soo jeedinood oo asxaabta mucaaradka ah ee ucid iyo wadani ay hordhigeen xisbiga talada dalka haya kulmiye islamarkaana uu ku gacan sayray waa sida hadalka u dhigaya qabteen xisbiga ucid marka wuxuu soo jeediyey intii hadda wadahadalladu ay socdeen oo ku dhexdhexaadinayey si mowqifta laisugu soo dhaweeyo soo jeedin hore u jirtay ayna qabeen kulmiye iyo ucid markay mucaaradka ahaayeen oo ah in la kordhiyo commissionka 2-9 halka 7 ka yahay 2 xubnood lagu daro si axsaabtu ay u soo magacaaban karaan iyagu 2-2 halka hadda ay soo magacowdeen mid mid xubin xubin labadaas soo jeedin xisbiga kulmiye labadiiba wuu diiday commissionka kala dirana waa diiday oo ah soo jeedintii ama mowqifkii wadani soo jeedintii ama mowqifkii ucid ahaa in la kordhiyo commissionkana taana way diideen xuseen axmed caydid oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay labada xisbi mucaarada ee ucud iyo wadani ma rabaanay u dulqaadan doonin qaabka loo soo xulo commissionka doorashooyinka qaranka oo ka kooban 7 xubnood islamarkaana ay ku leeyihiin 2 xubnood oo keliya haddii uu siidho walaha uu marka awday warhowartaasina dhaaftaye doorashooyinka dambe ee soo socda siidho wale lagu kalsoonyo lagu wada kalsoon yahay oo sida loo soo xulayna ay si siman tahay waa ka warhaysaan imaka wixii doorashooyinna soo dhacaya komishanada qaabkaa loo soo xulayo wuxuun bay ahaayeen in 5 korba xisbiga talada haya yeesho 2na ay 2 xisbiga mucaaradka kala yeeshaan 2 guurtida weligeeda guurtida madaxtooda waa isku mowqif meelu bay wada taagan yihiin 2 iyo 3 kala lahaadaan laakiin 5taasi waa 5 isku dhinac uu difaacayo ka soo jeedaa uun baa loo arkayaa kalsoonidooda ay ku tiirsan tahay labada mucaaradkiina 5-2 ma aha wax lagu yeen run ahaantii aynu odhan karo kalsooni weyn baa lagu qabi karaya kunaanadkii kulankan xuseen axmed caydid waxa uu kaloo sheegay in aanay soomaalilayn ku cusbayn in la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka oo wakhtiyo hore sidan oo kale loo kala diray iyadoo weliba sidan oo kale ay doorasho fooday nagu soo hayso waxaana hadalladiisii tan waxay noqotay tii horreysay ee wax walba laisla diiday inaa wax cusba in commission la kala diraa horaa loo soo kala dira iyadoo weliba doorashooyin aysan kale nagu soo hayaan oo diiwaangelin ay qabteen oo laga gudbay diiwaangelintii ayaa la kala diray 2008 commissionkii doorashada isla sanadkaa qorshaysan laga rabay inuu qabto dhowr jeedna ay dib ugu dhacday howlihiisa darteed markaa kan waxaa loogu dhegay waxaan la garanay weeye warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC gudaha magaalada Hargeysa.